كان وقولك الله من أحمد قيالي. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إلهي نوح ليا هجنك يا بني آدمك وما أبور إلا أنك إنا يعبدان مويه. جنغو وحو كمد ياهي نولها إلهي كو خلقاي دولكا بني آدم كونا وحو كلاسي من ياهي فهمك نولشا تاني معنى هذا وحو ياهي إن جنغا إيو إلما آدم بأي فهمان إن نولشا دونيدو أي تهي امتحان إيو اللابشا حقا عالي دونيدو واميل بلارن شيكوين كاكادح جيرانا ما أهميد كوابان أو كوئك قرمو كاليا جيهو خادرو إسا خادر jinigu wuxuu sameyn karo aadanaha ma sameyn karo hadii guri daaqadihiisa iyo albaabadiisa la xiro tuug ma gali karo laakiin jinni waa uu gali kara sababtoo ah jinni isaga ba dawayla jinni ta kingi ya jili gan jinni kingila sabu oo jinni imika halka aan joogo waa magaalada Baraabe 200 kilometir ayay u jirtaa magaalada Muqdisho dabahan waa ay ka gadisan tahay magaalooyinka kale ee ku yaala Soomaaliya marka loo eego hab dhismeedka hab dhaqanka iyo luqadda dadka ba kamu nao yao pareto barsha men zawao nao dinao taaso ku barota nao nao kuwao ku dadaarata ujeed ka sheekadani ma aha mid ku saabsan taariikhda deegaanka tani waxa ay la xiriirtaa fahamka aynu ka haysano nolosha jinniga iyo bini aadamka ka dhaxaysa ilaahay isaga oo u cadeynaya jinniga iyo aadanaha waxa uu ka abuuray ayaa waxa uu leeyahay خلق الإنسان من صلصال كالفخار ومعنى هذا يهي بني آدمكو وحنوكا أبورنا يدوبو سيدا أشونكا وخلق الجن من مارج من نار جنيغانا وحنوكا أبورنا يهولا عدبكا kana waa lawi waxa uu barakayahay goob xifdinta quraanka lagu baro caruurti radoodu gaareysa ilaa iyo 300 oo caruur ah haddii uu qof kugu yiraahdo aniga iyo jinni waan isfeernay qofkaasi waa been harumaysan sababtoo ah qisadani aniga ayay igu dhacday waxaan isku dayay inaan iska difaaco laakiin awood uma lahayn inaan iska difaaco micnaha aniga iyo jinniga isku mid ma nihi isaga wuu isbedeli karaa laakiin aniga isma bedeli karo isaga dabayl ayuu noqon karaa laakiin aniga bani aadan ayaa nahay iskuma bedeli karo dabayl
sababto ah jin iyo bani aadam isku mid ma aha. Alawi waxa uu saaxiib dhow la yahay jin lagu kala magacaabo Muridi iyo Saadaf. Wa saaxiibkay waa nin jin muslim ah anoo baahan hadii aan badda aado isaga wuu i fahmi karaa sababtoo ah maalin dhabeyd anagoo afar ah waxaan isku raacnay badda inagoo ku qabaysanayno badda kadib saaxiibaday waxay i arkeen anigoo muufacunayo kulligoodna waa iga carareen. Saaxiibtinimadoodu waxa ay ka dambeysay kadib dagaal fool ka fool ah oo uu la galay ninkii ah xilli haweennimo ah oo uu ka kaluumaysanayay badda. Maalin maalmaha ka mid ah maalintaas waa maalintii aan damcay inaan aado badda, waan garan waayey waxa aniga igu dhacay. Haween leh saciibar meelahaas bisha shanaad 24-keedii waxaan u tagay abtigay, waxaan u sheegay inaan badda isku raacno. Maalinnimadii ayaan dejiyay qorshahaasi si aan u aado badda, anigana shaqadaydii ayay ahayd badda sababtoo ah arsaaq ayaan ka raadin jiray oo waxaan ahaa kaluumaysato. Saaxiibadayda ayaan waxaan u sheegay inaan caawo badda aadayno marka la gaaray 10 haweennimo ama 4 saac ee haweennimo, waxay iga baxeen balanta. Waxay ka caajiseen inay raacaan, aniga ma aanan seexan habeenkaas sababtoo ah tusaale haddii maanta bani aadamku geeridiisa la tusi lahaa ama aniga la itusi lahaa in qisadani ay naga dhex dhici doonto, aniga iyo jinka maba aadi lahayn. Qisadayda hadda ayaan si fiican idinkugu sheegayaa. Marka la gaaray abbaaro 3 saac oo habeennimo ah ayaan asxaabteyda aan balansanayn, mid walba guriga ugu tagay, qof walbana wuxuu ii sheegay in beri aan ka dhigano balanta, laakiin aniga waxaa la iga dhigay habeenkaas sida maalin oo kale. Waxaana go'aansaday inaan baxo, waan isdiyaariyey. Saacadda marka aan fiiriyeyna waxay ahayd 10:15 oo la jirto 4:15 ama 5:45 oo habeennimo ah. Aniga jin waan arkaa, laakiin waqtigan aniga arkayo wax yar un baan arkaa. Mar alaale markaan isha saaro waan waayaa, sida bani aadamka oo kale ayaan u arkaa. Laakiin qisada igu dhacday imika ayaan idin sheegayaa. Gurigeyga ayaan ka baxay saacaddu markii ay ahayd la oo habeennimo. Qof walba ayaan gurigiisa ugu tagay, aniga waxaan u maleynayay in subax ay tahay,
darkayga ayaan soo qaatay markaan muddo kooban joogay kadib saacadda ayaan fiiriyay waxayna ahayd 7 saac oo 10 dhiman waxaan aadnay meel la yiraahdo Minerani oo waxaan israacnay aniga abtigay iyo saaxiibkiisa markaan tagnay Minerani biyaha ayaan gali lahaa sababtoo ah waxaan u soconay si aan u soo kaluumaysano aniga waxaan dareemay caajis iyo dhaxan abtigay iyo saaxiibkiis ayaan u sheegay inay iyaga biyaha galaan abtigay iyo saaxiibkiisba waxay weydiyeen maxaad u diiday adiga inaad soo gasho biyaha anigana waxaan ku idhi dhaxan ayaan dareemayaa kadib toosh ayaan qabsaday markaan tooshka qabsaday kadib waxaan arkay abtigay iyo saaxiibkiis oo biyaha sii galayo marka ay iyagu biyaha galeen hal daqiiqo kadib waxaa ii yimid qof gaaban marka aniga waan fahmay inuu yahay nin jinni ah laakiin marka hore ma fahmin waxaan arkay qof gaaban oo laba xabo kaluunna soo wada halka uu isaga ka soo baxay iyo halka ay abaareen abtigay iyo saaxiibkiisba waa isku mid markaas buu ii yimid waxaana uu ii yiri hoo labadan kaluun abtiga iyo saaxiibkiis ayaa ii soo dhiibay inkastoo sidaas ay tahay waan ka qaaday malaayga waxaana ku riday jawaankayga kadib markaan soo jeestay qof madow ah oo xooggan oo aad u gaaban buu ahaa mar wuxuu ila noqonayay bini'aadam laakiin waan fahmay inuu yahay kadib wuxuu igu yiri tooshka dami waan damiyey tooshka markaas buu igu yiri waxaan ahay qof la soo diray kadib tooshka ayaa iga dhacay isaga waa uu dugay waxaana uu rabay inuu tooshka qabsado intuu duganaa ayaan korkiisa ku booday meesha aniga aan ku booday qof maba joogo kadib waa ii muuqanayay maan damco inaan feero oo aan gacan ku tuuro waan weynayay mararka qaarna feerta aan gamo jamalka ayaan ku dhufanayay aniga feer waan wareejinayay oo gacanta waan ku tuurayay laakiin waa sida dabayl oo kale way dhexmaraysaa oo keliya sidaan isku feeraynay oo aan isku garaacaynay tacbaan ayaan gaaray afkana xumbo ayaan ka keenay kadibna abtigay iyo saaxiibkiis baa biyaha ka soo baxay waana ay waayeen wax kor dheer ka soo arkeen iftiinka tooshkaygii aan aniga watay waxa ay dareemeen in arrin ay jirto saanida ayay soo raaceen balse aniga waxaan u dhowaa inaan ku dhaco god weyn oo halkaasi ku yaal kadib way ii yimaadeen anigoo miirbeel ah waxaana ay ii soo qaadeen gurigayga muddo hal bil sariir ayaan saarnaa qur'aan ayaa laygu akhrin jiray alxamdulilaah waan ka dawoway ilaa iyo hadda mararka qaar waan arki karaa jinniga guryaha qaar ayaa sameecadaha codka baahiya dusha sare loogu xiray arrinka ujeedka laga leeyahay ayaa ah si jinka iyo shayaadiinta kaleba ay ugu cararaan guryahaasi sameecadahaasi waxa ay si toosa ugu xiran yihiin masaajidda ku yaala deegaanka
دناها اوغوين اي لغالي يهي اياه كولكا مؤدين كو كدوا خطا كبيرتا سيدا آدانكا حليادا سالادا ان جينيغا يوشيا دينتوبا اي ساقا عراران هالكاسي guriyaha qaarna marka aad gudaha u gasho warqado waaweyn ayaa lagu dhajiyay darbiyada kuwa ay ku qoran yihiin aayada quraan oo xijaab ah arimahaasi oo idil waa xeelad lagu la dagaalamo jinniga aska iimaanka qofka ee aqoonta islaamiga ah waa wax maqan kuwaas oo ugu horeeyso tilmaamaha ilaahay uu ku sifeeyay saddexdiisa kuwa wanaagsan ee muttaqiinta ah waxana uu ilaahay leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim alif laam ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين أرنكاس أي كتابك أهي ما أهان وحشكي دحدي سنة هنون باقصونا ذي كوا متقين تأه الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون كوا صور ميي وحمقا أوغين صلاة وحنكو أرزاقنين waxka bixiya waajib ayay ku tahay qof kasta oo muslim ah inuu rumeyo waxa maqan iimaankana inaanu ahaanin wax shaki ah waxyaabaha maqan waa waxa inaga naga qarsoon